بسم الله الرحمن الرحيم والصحافة ذات إن لله وإنا إليه راجعون ما أنت سقالي لباتن كي بشي أكتوبر لبكن لبيه لباتن عبارة سيديت ساع يطبن ظهر نمو أي قواريش تنف العارقة أه أي أرقا قحي سده وحي ما أنت قرحيو أي لبك سدين دات شعبها دات كاس ويسوكو جرع الرور هوين يدد وايلة أرقا قحي سده أرحان أرحان كدريني وحي لايين هو يوين كواسو نفتو كبحد إيقو عرور تودا دوشو كوهيستا waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen ay isku kor dileen iyaga iyo caruurtooda oo muujinaysa taas oo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijtana falcaariga ay leeyihiin qaraxyada oo ahaa laba qarax waxay la beegsadeen isgoyska soobe iyo agagaarka wasaaradda waxbarashada halkaas oo ah meeshii 5 sano ka hor ay saaso kaleeto dad maati aan waxba galabsan ee argagixisada ku laysay ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkoodu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed ee waxba ka galabsanin argagixisada laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa qasaarihii inta uga hortagay sidaana ku yariyay in qasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa ujeedadii rabaan baa kala haadeen waxa wali socda tirikoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah oo dhamaantood aan idin la soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah walow hadda uu jiro tirokoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed waxay u taagan yihiin badbaadinta ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed halka cadawga Soomaaliyeed ee khawaarijta naflacaariga ahina uu sidoo kale doonayo inuu baabiiyo ummad Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha